إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وبرنامج aan u bixinay anta Ramadan oo noogu talagalay Ramadaanka Kariimka barakaysan in aan kalimaad kooban ku soo qaadan daqaa'iq yar. Maanta oo ah maalintii koobaad ee Ramadaan waxaan wax ka dhahaynaa an-niyya. sidaan ognahay ikhwati wa akhawati waxa loo yaqaan niyadu inay tahay shayga asaaska u ah shaqo kasto oo qofka muslimka uu qabanayo. waana midda ay ku salaysan yahay xadiidkii ahaa innamal a'maalu binniyat wa innamaa likulli imri'in ma nawa. xadiidkaas oo ognahay sida ay culimadu ay ahmiyada weyn u siiyeen heer ay kutubadooda markay alifiyaan ay ku bilaabaan. Ibn Nawawi aad u isticmaali jiray, Bukhari sidoo kale runtii waana muhiim. qofka muuminkan runtii waa in uu mar kastaba tilaabo ka soo qaadayo inuu niyadiisa uu dib u qiimeeyo oo dib u safgareeyo. su'aalaha marka oo runtii in isweydiiyo mudan waxaa ka mid ah qofka muuminka waa qof bini aadam ah, waa qof Ilaahay aqli siiyey. marka la'allakum taqiluun la'allakum tatafakkarun waxa quraanka in badan ugu celinayna qofka muuminka shaqadu qabanay cibaadaha noqoto wax kale ha noqoto waa inuu ujeedadu ka leeyahay iyo niyadu ka rabo waa inuu cadahay. maxaan u soomayaa waa su'aal runtii qofka muuminka inuu isweydiiyay tahay. maxaan u soomayaa, maxaan ka soomayaa, maxaan ka helayaa? intaas waxa ka dhalanaysa markuu jawaabahaas helo waxa ka dhalanayso niyadiisa nooca ay tahay baa u cadaanayso oo runtii ay saalix u noqonayso. maxaan u soomayaa? Allah subhanahu wa ta'ala khaliqi ku abuuray ee ku soo gaarsiiyay in aad soonto oo qaangaarto oo nicmadaas ku siiyay baa ku amray hal bil oo kamid 12 bilood ina saacada kamida ka soontid iskan ilaalisid waxyaabo kooban oo horaan xalaal ku ah sida cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii. iska badaa wixii horaan ama makruuha ama xaraan ah inaad ka sii fogaatid fogaansho ka dheer kii hore. Allah subhanahu wa ta'ala markuu wuxuu ku leeyahay yaa ayyuhalladhina aamanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. taasoo ayadaasoo cadaynayso in sida muuminiinta iyo muslimiinta xilligan ummatu Muhammad loogu fardiyeelay soomka kaligiina ma ahee ummadihii horena sidoo kale baa soonka loogu fardiyeelay. markaad dareenkaas ku galo Allihii ku abuuray khaaliqaaga ahaa ku nicmada ku siiyey in uu ku faray arrintan runtii waxay keenaysaa inaad ku farxsan tahay, mabsuud ku tahay soonkan iyo hawshan runtii oo baahida leh. intaas waxaa sii dheer waxyaabaha ka soomaysid waa cadahay waa cuntadii iyo cabitaankii sidaan sheegnay iyo shahwadii iyo wax kasta oo runtii loo yidhi horaan ka fogaadan ka sii fogaatid. su'aasha kale marka qofka inuu isweydiiyay mudan maxaan ka faa'iidayaa waaye oo niyada lafteeda calaaqa leh xiriir leh. bimacnaa niyada farxadda niyada qofka iyo saafinimadeeda iyo markasta waxa weeyaan waxa lagu xiraa natiijada ka dhalanayso. oo in badan qofka muuminiinta markii la leeyahay waxa sameeya waxa loo balan qaadaa fawz cadiim janna loo balan qaadaa. waxyaalo badan jannada lagu sheegayo waxay qurxinaysaa ama xoojinaysaa qofka niyadiisa inay runtii saafi noqoto. waxay fududaynaysaa shaqadan qofka uu qabanayo runtii inay fududaato. hadduu salaad tukanayo, hadduu soomayo, hadduu xajinayo waxa u muuqdo qofka natiijadu ka helayo. marka qofka marka inuu hortiis soo dhigto natiijada ka dhalan kartana runtii aad bay muhiim u tahay. waxa kamid ah natiijada ka dhalan karta qofka inuu taqi noqdo. taqina oo ognahay oo ayada lagu sheegay la'allakum tattaqun. qofka markuu taqi noqdana wuxuu ku biirayaa dadku Ilaahay jecel yahay. in badan ba quraanku uu sheegay in Allah yuhibbul muttaqiin. waxaan raadinaynaa waxa weeyaan jaceylka Ilaahay. hadduu alla ku jeclaadana waxa weeyaan waxaad galaysaa saabiqiin muqarrabiin baad galaysaa. sidoo kalena waxaad kamid ah waxyaabaad ka faa'iideysid al-ghufraan dambi dhaaf masaama ramadaana iimaanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يعني runtii dambigaadiiba in Ilaahay dhaafo oo aad noqoto qof maqfuur ah runtii wax weyn waaye. waxaan ugu gaari karaa soonkan waxyaabaha marka in la tilmaamo mudan waxa kamid ah soonka waa la qariyay. yani waxa weeyaan waa sir adii Ilaahay ka dhaxayso maaha wax banaanka aad soo istaagaysid maaha. qof axad bin aadam kuma muraaqabeyn karo kuma daba gali karo. waa meeshaas waxa ka dhalan karo sidoo kale inaad noqoto qof muxsina
والإحسان. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. يعني درجة إحسان كانت قارتيد وحالها جيران جربة جرتو الإسلام الإيمان الإحسان. الإحسان كماش أسر ريسو إن بدنا القرآن كوارتين إن الله يحب المحسنين. نبي يوسف أنونا هيسيدو إلهي وجعل محسنين تا إن بدنا لغة المامي markuu ka sheekeynayay heerka uu gaaray walaalihiis oo si kadisa ay u arkeen inuu Yuusuf ay ogaadeen eriis waxa kamid ah innahu man yattaqi wa yasbir fa innahu yuhibbu al-muhsinin fa innahu la yu'ajjilu al-muhsinin. وحرمات marka waxa weeyaan waa arrimo ka dhalan karo ramadaanka markaasi sax u soontid oo niyadaadana saafi tahay ayna ka ahayn nooc dhaqan oo kale ah macna waa la soomay soonka la gaaray ramadaanka la gaaray waa la soomaya wala suxuranaya wala furaya تراويح بالتكنية اسكي عدس وحويان صح معها وإنه قفكو سي كلجيس أو شخصي أو إنه سوي ديو يعني سؤالها وجانا جوابه نيجي سنة كشر حظو وحاصل لنا ومعانية كدي بمركو قفكو رنتي أفضاني سا كون فرح سنانية يعني نتيجة في عنه هليا الله سبحانه وتعالى ومدة وشيء إنه سيجارة وأبال مرني ذلك سايمين تا وحرجينا بإذن الكريم إلهنا ويدي سنينا إنه إلهي نقدر ذلك صون كصومي إن كان أقبلي بإذن الكريم. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.